دولت جبلات كبنتلان أيها سود ويسيشي سيود الجارين دولت الصومالية يومده ومشرحين تا كاس والله جس حي مقدشة ورقراء لو كسب بحمد حتويه دولت جبلات كبنتلان وحل جس سود ويين دولت الصومالية أي جروسة تي مسؤولية دي وحي كده عي مقدشة سقال أي طبعاً كي بيشن أي نقلاتي بارتان مدح بنان إن لجس ميو بنتلان وحي رجينا سائن دولت الفدرال كأي دمستر تو وحك قبشة عقبضها كلا كحيرن qabashada shir wada tashi oo loo dhanyahay oo lagu dhameystirayo arimaha muranku ka jira si ay u abuuranto jawi doorasho oo ku dhacda si nabad ah oo wadar ogol ah waafaqsan heshiiska 17kii September habraacyadii lagu heshiiyay ee dastuurka ku meel gaarka ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Puntland dhinaca kale warqad qoraal oo la mid ah tan ay soo saartay Puntland ayaa sidoo kale waxa soo saaray maamulka Jubaland waxaana lagu soo dhaweeyay heshiiska ay wada gaareen midowga musharaxiinta iyo sidoo kale dawladda Soomaaliya war qoraal oo ka soo baxay dawlad goboleedka Jubaland ayaa lagu yiri Jubaland waxay rajaynaysaa in dawladda federaalka ay wax ka bedesho qaabka ay ula dhaqmayso musharaxiinta mucaaradka ah iyada oo loo baahan yahay inay la timaado xal la xiriira caqabadaha kale ee ku xiran qabashada shir wada tashi oo loo dhanyahay oo lagu dhameystirayo arimaha muranku ka jira si ay u abuuranto jawi doorasho oo ku dhacda si nabad ah oo wadaro gala taas oo waafaqsan heshiiska 17kii September habraacyadii lagu heshiiyay shuruucda dalka Jubaland ayaa sidoo kale dawladda Soomaaliya ugu baaqday inay garabsato in saamaleeyda siyaasadda iyo musharaxiintu ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka dadaalada socda ee la xiriira go'aanka gaarista hannaanka doorashada Puntland iyo Jubaland ayaa ka mid ah maamulada uusan xiriirka wanaagsan kala dhaxayn dawladda federaalka iyagoona qaaday shir uu dhawaan ku baaqay madaxweyne Farmaajo kaso ka dhacay Muqdisho Cabdiqani Boos SBC anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sida ma sameyn karayo qurma heer run miya waa runtay 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegay weeydii fikir